madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa booqday kaam lagu soo bandhigayo tartan dhex maraya geelayaasha Soomaaliland oo lagu ogaanayo hasha ugu caanaha badan geela Soomaaliland ee xaruntan ku sugan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay, waxaana warbixinno kala duwan ka dhageystay shakhsiyaadka shaqadan ku hawlan iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Suudaanka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliland ka caawinaya soo bandhigidda qiyaasta caanaha geela ee jamhuuriyadda Soomaaliland, taas oo iba fur fiican u noqonaysa in caanaha geela ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland loo iibgeeyo suuqyada dunida. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa sheegay in xukuumadiisu dhiirigelinayso qaniimada wax soo saarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si shacabka reer Soomaaliland ay caalamka ugula tartamaan qaniimada uu Ilaahay ku manaystay. marka inaga hashi maanta dhexdhexaadkaaga waxa maraysa 3 kilo maalintii oo 3 jeer la sheegay, laakiin iyaga koodu wuxuu maraya 8. marka waxa irwaajo inaan gaarsiino haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la korinayo, haddii cuntada la korinayo, waxay maanta si cilmiyana in dee xoolaha waa manaafacada in laga faa'iidaysto. inagu ma fuuligay oon ka baqana iyaga hasha iyo 12 bilood maraysa lahaa ayaa la raraya oo reer kulan la saaro ay socotaa oo iyadoo shan jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf annagana oday halkan geela dhex jooga iyo markaanu qaalin fulina ulan jiray maalintii oran jiray war maxaa geela u fulaysa haddaba adoo kabalo oo bakti haya. marka waa dhaqo badan u baahan in la bedelo. marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. walada geelada u qaambalaynaya Imaaraadka waa mahadnaqayaa iyo iyagaba waanu wadan barnaamij jira xoojinayna geelana xidiisa aan kalinta waanu badinna waan sii qoreyno leh u fiirsada adduunyada qaar baa dib u tirsasiya oo dee mashruuc weyn aad u kala daawada hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara casri hor qaadaya qaar baa digaag isku diro oo laga daawada eeshinkan iyo waxan qaar baa riya ku tirsasiya laba orgi ay maanta iska raacay la daawada inaga xoolaha xayawaanka ugu wareysanaa labadii ugu wareysanaa gamaan iyo geel labadii ugu fiicnaa inaga ole oo hiddo u lahayn oo naqaanana waanu dayacnay. marka mashruucan ay caruurtii u barayaa dhalinyarada ku indha baraxsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Mustafa Cali Ducaale, guddoomiyaha ururka geelayaasha Soomaaliland, ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyey dhiirigelinta uu muujiyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixo ay ku dadaashay horumarinta dhaqanka iyo wax soo saarka gudaha Soomaaliland. waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Soomaaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geel ahaa in maanta marxaladii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. dabaqadan ama maharajaankan ama shirrabaadan mar labaadka ku xiga bisha 9aad in geel badan iman doono adduun intan ka badani ka soo qayb geli doono, marka aynu muujin doono rekoord weyn oo ah geelaynu inuu noqdo geel adduunka ugu horeeya maadaama geeli ugu badnaa aynu leenahay. waxay iman doontaa in caanaha marka fariinteenina ay gudubto adduunka u baxdo ee aynu la ogaaday inaynu caanu leenahay, waxaa iman doona kambaniya isdaba socdo caanaha doonaya. marka diyaargarow weyn ba halkaa ku jira madaxweynaha, waxaan uga mahadcelinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. nasiib uu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii geelina xilligiisii. mashruucan ayaa ka mid a mashaariicda lagu horumarinayo wax soo saarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si shacabka reer Soomaaliland ay dhinaca nolosha isku filnaasho u gaadhaan, kuna faanaan waxa ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin iyo qaniimada uu Ilaahay ku manaystay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, caasimadda Hargeysa.